waxaad maqlaysaa aabe albaabka laga xirtay boorsadiisa banaanka loo tuuray hooyo isku filan xaflad dhiganaysa bay bay la yiraahdo hadda idinkaa laydin bilaaw waa idin ka warqabnaa qurbaha dadka nimanka jooga waxa waaye ayagaa gacanta lagu haaya jeneraal waxaynu ogsoonahay caqliga caadiga ah dumarka inaanay waxba haysan jeneraal dhaqaalaha marka la yidhaahdo waxa la sameeyaa sanad walbo gabdhahan meel kale ha ka ridin mar walba dhammaan waa idin mahadcelinayaa intaas ka dambe qoysku horta waa cunsur ballaaran oo bays u ah amba saldhig u ah bulshada qoysaska soomaaliyeed waxay u burbureen sida guryuhu markaa dagaalada dhaceen nooga burbureen dadku waxay arkaan burburka guryaha iyo saraha dumay iyo jidadka maxaa la yidhaahdaa biyodegeenada noqday laakiin saas si ka daran waxaa u burburay qoyska soomaaliyeeda u burburay iyo habdhaqankii laga rabay runtii inuu qoys ahaado waana dhibaatadiisana maalin walba waa soo siyaadaysaa iyada oo waxyaabaha marka laga soo tago arrimaha dhaqanka arrimihii mas-uuliyaadka diintii bulshada iyo waxyaabihii aaminsaneed wax ka duwan xataa ay nagu soo kordheen maadaama dalka uu noqday dal iska furan oo ra'yi kasto laiska soo gashto bulshada soomaaliyeed marka dhibaato weyn oo aada u ballaaran runtii oo aan lagu koobi karin eray in lagu soo bandhiga ayaa ka jirta qoyska soomaaliyeed bismillah aad baad umahadsantaha mar kale adiga iyo walaalaha soo qaybgalay barnaamijka arrinta qoyska siday walaasha sheegtay meelo badan buu burburka ka dhacay laakiin yaa loo aanayaa ayay qeyb ka mida tahay doodayada caawa oo aanaan uga qeybgelaya barnaamijka burburka qoyska iyo dayaca caruurta ku yimaaday yaa ka mas-uula si kastaba qoysku u burburo mas-uuliyadda cid baa iskale sidaynu ka warqabna soddonkii sane ee lasoo dhaafay ama dal ama dibadba maaragtay qoysaskeena aad iyo aad bay u burbursan yihiin sida culimmada iyo maaragtay dariska iyo ehelkii qaraabada aad ka dhugan karto waxaa jirta in badan inay haweenku qeyb weyn ka yihiin in ay burburka qoyska ay dedejiyaan oo aanan inta badan maaragtay la yacni aan bulshada horteeda laga oran karin ninkuna aan ahayn ama badanaa aanan witness garayn ama aanan arkin nin laga celinayo gabadhiisa inuu dalaaqo ama uu furo laakiin wararka iyo maaragtay barnaamijtada laysaga qeybgalo badanaa waxaad arkaysaa nin kalarka lagu dhagan yahay oo dalqadeeda isi iyo fur la leeyahay marka burburka marka ugu horeeyo halkaas buu ka imaanaya waxaas ka horeysa intaanu guriga burburin yaa dhisa marka hore oo ayada naftirkeeda aada mooddo in la duugay ama aan lasoo hadal qaadin runaantii waxaan u arkaa in qof walba creditkiisa ama booska uu leeyahay marka la dhigo qoysku uu hagaagi karo laakiin in badan oo ka mid a waxaa la yacni la daboolaa waxtarkii ninkii aasaasay guriga oo gabadhani reerkeedii bay joogtay ama aqoonha laataa miyaanay aqoon lahaaninba ninkuu ahaa ninka aabaheed u taga yacni la gogol fadhiista dahab iyo dollar ka bixiya qarash badan uu ku baxo eedana waxaa dusha laga saaraa asaga isaguna ahaa dalqadihii isaga hayo laakiin lama arkayo ninkan inuu ahaa ninkii dhisayba guriga oo dadku waxay u aanayaan inay gabadhu dhistay guriga laakiin waxaa dhisa ninka oo qarashaad badan uga baxaa kadibna maaragtay reerka ayaga lelo biilkoodii masruufkoodii wixii ilaahay kala siiyo oo meeshaa mas-uuliyadda ku qaada laba wada dhisataa ma jirta miya maya qoyska nin baa dhisaa ma jirto gabadh intay nin doonatay ay dhisanayso qoyska asalkiisa marka la aasaasayo waxa uu kasoo bilaabanaya in gabadha reerkeeda loo gogol fadhiisto haddii aynu nahay dal islaam fiican yahay soo bismillahi raxmaan raxiim
موضوعنا معناته هو قشيا مسؤوليه يا قادايا بربركا قويسسكا كدح مسؤوليه يا اسكله انكستو ولالكن و دحاي مسؤوليه قبلها اسكله حدانا مسؤوليه انا ما لهن مسؤوليه وحا اسكله عدي الهي داي مسؤوله كدح وغرغا مركي لا دسايبا غبدو يو ويلكو وا كو هشيان هشيسا كيمه لبدا دينا بكوس باهيدا او قويسنمدا ايه نينكنا وا وباهن هي غبدنا وا وباهنت اقبلاد داسا هورتو لو ودي يمت لكن بربر كمركي نقطه غبر غري دي كبحسنيسو انغا ما ارك سببتو ام هي فيد نتيجه كو سو نكونيس غري مركو بربر عليسك غبديو يالا عرورتي لوو تغي سوغبو وخير غبر غري دي كفكنيس ما ارك ماركا ليداهي waxa jira nin reerkiisa ka cararay oo xaafad kale dubanayo seexanaya mise waxaanu aragnaa dumar gurgood intay ka baxaan reerkeeda tagaya ee halka dibanaya ee gurigi iyo reerkii cabdi gadiibna la raadinay sidee u leedahay anaga ee guriga ma burburino kama baxno yaa ka baxa guriga guriga waxa ka baxa ninka asoo inta reer dhistay u dhaqmayay mid kale iska aaday uu soo noqon cid kale asiga la raadiyay hadana dib loo raadiyay ayuu noqonaya markii qofkii yiraahdo مركو ناكل وآذي تابا كمان هلين قيبتي مسيرك وينو دمبيني مايا وحا بدن وحا بدن وحيا رورت صفيا يعني يانلس حقيرين قفك قروا كبح يويا هاي دب عن دنو اللي سندونا وينا داوانيا قروا يا كبح قروا قويس كمرك اللي هذا بربر كيس قلت مسؤولية دو بربر كوحا سكاله نمك عليه محو كله يهان كوشيغا قبر هو مسكين أنا قد ظروفها دمرك أنا قاعد أسحال وقمته أنا هذا هذا إيدي بين له قبرة جري إذا يد سكبر بروني بلا سبب أنت عرقنا أنت قبلها جريها كبر بران سبب تنين كلي ماذا وامذا دول قادري قبل وحبيت تبني محمد سيرتو وحكى لها شيكتو وحن بيت تبني نين كل الرجال تهاي نين تهاي مارينا على جاربة هوشر إنا مارسيد على جاربة مركو دول قات كوير يهاي فرينكن وصفك كسارين هاي وامنسين هات الرجل وحي بامنسين هيمبا إنا قبر وين كريم با تاسع امنسين تاسع صباب يس إنه قرقي سهل ومركا قبر ده لو مسارين هاي مسؤولية دنين كا إسكالة قبر ده قشة ده مسؤول كته لكن ده مسؤولين ده نبدأ إسخطة كوي أرخوي إسكالة على الإسلام مسؤولية ده بطل كقوي إسكالة إنت بضن إن ويرتها هاي حل دنا اللات كتما دو oo hal culays ah waayo culays markuu dhan qofka kamida labada lamaan ka yimaado dhanka kale wuxuu sameeyaa jawaab celin asagane een marka baasha waa isbirbirsanaysa mar walba qoyska burburaayo waa mas'uuliyad wadareed laakiin waa loo kala badan yahay mas'uuliyadda cid unba aa ku badanaysa markaas inuu burburka qoyska ay sabab u noqoto ha noqoto labada qof oo isqaday ha noqoto eheladii een ha noqoto xaalad ayaga ka baxsan xataa runtii oo waxyaabaha qaar ay keenayaan duruufo khaas ah oo labada qof ayagoo isku raali ah oo raba inay wada dhaqmaan dhaqaalihii kamid ah awlaad la'aan inay dhacda kamid ah isfaham waayey oo waalidiinta kamid ah kala maqnaashaha kamid ah oo dadkii aysan isla nooleyn oo inta badan hadda guriyaha waxyaabaha ay ku burburaan een mas'uuliyadka marka een gurigan burburkiisa een raguna qaybtiisu ka leeyahay een gabdhahuna qaybkooda ka leeyahay mujtamacuna qaybtiisu ka leeyahay qoysaskuna qaybtooda ka leeyihiin waxay ku xiran tahay mar walbaba qoyska marxaladda taagan iyo xaaladda taagan mar waxaa laga yaabaa inay gabadhu burburka qoyska ay sabab u noqoto oo masayr aanba xaalada jiro darteed ay isxakameyn weyso mar waxaa laga yaabaa mas'uuliyad darro ka timid ninkii mas'uulka guriga ka ah ilaahay mas'uulka uga dhigay inay xamil weyso gabadhaan ay ayada ka gilgilatay tiraahdo halay furo een halay furada haweenkuna waa iska xoogooda inta badan intaan ognahay hadda een laana awood kale ayadu ay hadda wax ku maareysa ma hayse mushkiladan ka baxay banaanka ka mar unba mar walba u soo daagdagaysa marka waxaan u baahanahay in aan daraasad sameyno badan een oo doodaha saana la badiyo wax laga soo saaro runtii daraasad xog badanaan waxaan uga baahanahay waxyaabaha burburka qoyska ka wasaarad ahaan anaga runtii horta burburka qoyska intii aan xalin karno inaan ka hortagno waxaan ka bixinaa talooyin arrimahana soo gaara laba qaybood waayo arrinu waxay u baahan tahay dacwad iyo maxkamad horteeda in lala tago oo arrimo oo waxaa waaye aan ku xalismi karin wadahadal iyo aan ku xalismaynin laakiin inta badan waxaan isku daynaa annaga inaan ku xalino labada qof inay wada hadlaan maxaa la yidhaahdaa qoysaskii laftirkooda inay soo dhex galaan oo ilaahay subxaana wa tacaala xuluusha uu sameeyey ay ka mid tahay xakaman
من أهلي وحكم من أهلي هاي الصادرة ضد أو عقلاء أو فمل لبده فمل كصعدة إن أخيرا المركل أركل لكن قويسك إن أوصل نقم كرين بربر كقويسك مر أيوب وحوي هاي حل إيو وداوية هاي إن حكم كإلهي مركو شيء لفتر كذا ده حكم كأو أركان لبده قف ضد ولا نولا كر إن أيشان أهين مشكلة هاي إن أنت بوشة بكون قلنا هاي قفوا الب وحوى إلهي أيوة وحوى دقة إلهي أسرع بده إن إن بنان كلا كلا ديجو كما حرنا تنعقبتنا وحاسكيجي سيدان أدورتي شرفت لهيد من تاكل من أدورنيا قريقا لو بربرنيا دوليا لبعتا دي جستا وحايتا هاي مسير با لو بربرنيا قريقا لكن وحا كتلا لنيا يعني سامين تا كتلا لنيسا قريقا قوادا وكبر برايو ريركا يعني اي باب إنيسو ورطا قيبتي لقالة وادارك لقالة أدو بحدوين باكو بحا وإزنار إيزي نكي نو مركا لنتود ودربدي با سوكبتو gabadhi waa guur joogto oo markale intood ba hadana intii in kamida lagu bixinaya laakiin yelkadeedii aruurti ayaa meesha ku basan baasaysa een gabadhiina waxay sheegtay waa maseer maseerna waa la isma seertiri kara oo islaamku ma ahan gabadhu haday maseerto iska bixi karta lama sheegin gabadh maseer ku baxday oo inta lagu furay leeyahay gabadhaasi maseer dirtid bay yaani een furin guurku ka baxday fil islaam ee tan kale last 10 years sidan ka warqabno arinta ma soddon ka sano oo kale soddon ki sano la soo dhaafay aynu ogsoonahay wixii ka horeeyay eedeen rag weelan karaan laakiin soddon ki sano la soo dhaafay dumarka ma ayaga dooranayay mise waa loo dooray ayaga dooranay ayaga keensanay rag dooqoodi miyaa xumaad miyaanay garanaynin sida loo guursado miyay baranay ma klaasiyanu siinaa waxa yaraaday gabadhii la siinaya yaraad waagi ay gabdhuhu rag loo doori jireen ma oran karo waxaan maleynayaa gabdhuhu ka caroonayaan waagi hore dooqooda waa loo doori jiray guryuhu ku deganaa jiray maanta dooqoodii bay la soo banbaxeen dooqoodii bay ka cabanayaan oo ka cabaadayaan oo arurtii yani ay ku dayacayaan nin kale aan ku helin kaliyad bay leedahay isku filan bana culayskaas oo dhan arurtii ku yimaada arurtii wuxuu noqday ciyaal barbara gacantani haddaanay gacantaa kala kaabaynin yani ma sinaanayso wanaag lagama helayo wiilashii iyo gabdhihii waxay noqdeen kuwo ku hoos karo gabar kaliyad oo isku filan la yiraahdo ninka ayaa la yiraahdaa inta badan waa ninka aan u baahnayn inaanu cidna maaragtay garab siinin oo hawshiisii qabsan kara gabadhu waa qofka u baahan in la garab siiyo la garab istaago ayadiiba waxayna leedahay isku filan baana ciyaalkeedii baan korsan karaa caruurtiina waxay ku soo baxeen caruurtiina waxay ku soo baxeen waxaad aragteen oo ah ama mid qarxiya ama mid yacni mid iyo balaayo dad ku baabi'inaya marka caruurta aad soo saarteen soddonkii sano haddii ay wax qurux badan yihiin maxaa looga arki waayay waddanka cabdiraxmaan ameriku ka imaaday asaga hadda wuxuu dhahay gabdhaha waa loo doori jira waagi hore dooqooda ma aheen dhaqanka hadda soo aragta adi anaga ma tegin qurbo laakiin wadanka adduunka dhan hadda wuxuu iska noqday kubad yaroo informationka lagu kala helo hadda idinkaa laydin bilaa waa idin ka warqabnaa qurbaha dadka nimanka jooga waxa waaye ayagaa gacanta lagu haaya kiis kale waaye inuu guursan karo qof mas-uuliyaddiisa isaga lahaa duruufaha markii wadanka markii la joogo wadanka laftirkiisu maanta gabadhana way shaqaysaa wiilkuna way shaqaysaa wuu shaqeeya xagga dhaqaalaha ani inuu guriga ku burbura ila ma aha fahamka waay guriga wuxuu ku burburaa waa faham darri gabdhahana ma diidaan in lala guursado yaal been laga sheegin guur ma diidaan kitaabkaa ilaahay baa baneeyey uu qoran yahay waa layla guursanaa iyo ma layla guursan karo iyo guri aan ku duminaa taa qadiyad ma noqoto dariiqa ay isticmaalayaana qaldan ha la guursado oo gurigaaga ilaahay wuxuu yiri fahano fain qiftum alaa tacdul maraa ka istaagay sidaaba jirtaba waa lagu baneeyey laakiin waxaa lagu dhahay haddaa odoon u cadaalad feli karin iska daa iyaga marka tabartooda ma garanayaan gudaha ha joogaan ama banaanka ha joogaan qofkii marka wuxuu gabadha marka waxay daraaseynaysa waxay tahay qofkani muxuu xawaareeyey saacaddii waqtigiiba lama joogo duruuf ahaan dhaqaale ahaan waddankiio aad dartaan dakhligiisina yar yahay laba qoysada qoos sbiid weyn oo nimankan 90 hal mar kale wareegaya tiimkan qurbaha joogana
waa ba aragnay maanul bashaashadahan ka daawana dalaaqii iyo furinkii iyo gabdhi waanadu 10 heesood ay ka sameeyaan single mother 10 heesood ay buunka maxaa ka keenay inuu heesaas ka sameeyo maam ku soo dagay duruufa imaato waxba dhacay moqte waxba dhacay marka hadda waalidina idinkana guurka waalidina la shuraakeeya oo guurka waalidina la wadaaga inta lacagta leedin diiba qaarkiin qaar leedina dhaha orod suuriyahan u diiba si ilmaha leedin سميسان سا بورس كو قريس بورس كو قريس بو ما اهم با مسؤوليه قبل كليا سان فيري مركا لان كوغو عليس فاشا صدن اي دوركي سنه اي لا سو دافاي waxaad sheegtaan in isku filantiin oo arurtii soo barbaarisay maanta waxaan aragnaa dalka halku marayo iyo dhibaatadii sodonkii sanad weli inay socoto isku filnaasho la mashii oo kaad walaalo isku idinka arurta koriya dalka waxaan ku bilaabay warkayga saraha burbursan saa ugu jeedinay qoysaskeen u burbursan yihiin masuuliyadda oo burburka ka muuqdo ilmaheena amba jeelka soo baxayo waxaan u malaynaa jeel oo ma ahan arin oo haweenka amba xataa qoyska u gaara amba qoyska burburka u gaara dunida ilaahay hadii la kala tago xataa mas-uuliyada jiro mas-uuliyadka hadii qof walba isay ilaahay ayaga uga cabsanaayo gabdhaha iyo ragaba ay u gutaan jeelku waa intaa waa ka fiicnaan lahaa marka aniga arimaha oo jiro waxaan u arkaa wax ka weyn gabadha iyo wiilka kaliya wax ka weynaan haysta arimo ka badanaan haysta oo mujtamaca dhan haysta burburka u saldhig ah waxaa marka u baahannahay mas-uuliyaadka dayacmaaya hadda waxyaabaha oo ku jira mawduucana waxaa ka mid a waxa dayacan ayaa ka mas-uula waxaa dayacan qayb dowladda ka mas-uul ah qayb mujtamaca bulshada ka mas-uul ah qayb waalidiinta ka mas-uul ah qayb xataa ugu yaraan dariskii wax dadka la tarbiyeyn jiray shala dhaqan ahaan oo walyaa yac waxaan waa ceeb isdhihi jira xataa iskuma galaan dabka kalama qaataan marka mashaakilaadka qoyska haysta waa aadig waxay uga ballaaran yihiin meesha yaron oon annaga hadda aan u arkayno sidoo kale guurka amba masayrka amba waxaasoo dhan wax xal leh waaye guurkan wax ilaahay baneey waaye masayrka wax amba la xalin kara waaye midda ah horta in gurigan uu burburo wax khiyaar ah waay xataa iyadoo mashaakilaad weyn jirin khiyaar ayay noqon kartaa labadan qof hadday heshiin waayaan ma aha arrin weyn ma aha labadan qof heshiis ayay ku joogaan ilaahay subxaana watacaala hadday u arkaan inay noloshooda ciriir kula jirta guurkan ma aha waa caadi lakiin waxaa la rabo waxaa waaye mas-uuliyaadka marka la kala tago dhalanaya hadday meesha caruur joogtay see laga yeelayaa iyo dayacooda haddii xataa aysan caruur joogin kuwa meherka kaliya ku dhacay oo xataa aan isla aqalgelinaa markii laga hadlaa ilaahay walaa tansawul fadla baynakum dhahay fadliga idin dhexeeyey iyo xiriirka idin dhex maray oo haga ha hilmaamina mar walbaba marka muhiimaddu waxaa waaye xataa hadduu qoysku burburo dadka fadligii u dhexeeyey inaysan hilmaamin mas-uuliyaadka labada qof ka saaran owlaada taallo inaysan iloobin in ay noqoto wax laysla ilaashanayo jiritaanka qoysku waa wax weyn oo la rabo in la ilaaliyo laakiin hadduu burbur yimaado laftirkeeda waxaana haysto maanta waxaa waaye qoysku hadduu burburo wax kasta waa la burburayaan in wax la xeerinayo ma jiraan sida hadda technologiyadu markay soo badatay burburka qoyska wuxuu ku badan yahay qurbaha weliba si oo aan caadi ahayn ayay qoysasku u kala tagaan waxaad maqlaysaa aabe albaamka laga xirtay boorsadiisa banaanka loo tuuray hooyo isku filan xaflad dhiganaysa baybay la yidhaahdo waxaasoo dhan dhaqanka marka technolojiyada laga arko dadkii gudaha joogay iyaguna waa bilaabeen inay yani arrimahaas ay ku daydaan marka qeyb ma ka tahay asladiin qeyb oga tahay hadda gabdhaheena yarar ee wadanka jooga dhammaantood telefoonay wataan shaashad leh dhacdooyinka ka dhacaya adduunka dacaladiisa way la socdaan xataa gabdhaha soo fariisto oo waxay iskugu jiraan horta gabdhaha qurbaha tegey labay iskugu jiraan gabarna markeeda horena waa qof diin iyo caqli ilaahay siiya gabarina yacni laablakaca waddankii markay tagtay maalinka koowaad ba iskuulaa la geeyey waxaa loo dhigayaa daraasad ah ninka xataa waxaa ka fadli badan eyga waddanka eygaa ka fiican fast darajada koowaad adaa iskale oo dumara darajada labaad eyga iskale xaafada waardiyeyo ninku saddex waay ko midda kalena waa iska waa xiroobi kartaayo ninka hadduu iswaalo bacda banaanka u dhig waxaa marka iskaga qaldamaya waxaa iskaga qaldamaya ayadoo dadka waddanka u dhashay ka mid ma ah waddanka adigu maada dhalanin xuquuqaadka lagu siinayo ka mid ma ahan xuquuqda akhlaaqiyaadka iyo diinta because gabadha qurbaha ku dhalatay ingiriiska ama caddaanka ama ameerikaanka welwel ah nin iska dhici ma haysto
سيدي توماس أنا مالين كي جارتو جروه هذا ده بيدي كتكتي دور كاس يكونوشة لكن أنا جا تكاليف تشرعي جا إلهي سودجي مجر تجبر كل جد مالس كتاعي جبرنا مالين كي دلتنا أبيد أيام سوليد قاعدة مركي لجورس دنا نين كي ذي قاعدة مركي المدشوا ويناتنا ويل كي ذي قاعدة لكن حدا وحاسوب حد مركا وحواي وحكمته حمرة جوجان قبل كل جود محاقر يجري إسك جريستو حدارين حرفان تذكر جوكتو قف قرالة ده يو هذا لذا ده سو غيره حدارة ده أركان أنا يعني على جرب مسؤولي ده مركز أنا يعني سعران تا أنا كجد يجنو هو شان هول دين يردق انتان هو شغل كله معها دجال كنوع عاصن النتيجة أو لجا غيره نين إسك دعينا النتيجة لجا غيره مجرتو لكن والدك ولا يا مسؤولي ده والدك ولا يا هيرتك والدك تقاركوا إن الدنتين على جيابا dadka kale ee akhribada ah ee masuuliyadda ay u taaleen ay si dayacayn alaab dawladdu laftirkeedu malahan muhiimadna uma arkaanbo waxyaabahan dhacaaya dhalinyaradan yaryar ee gabdhaha iyo wiilasha ah ee inta isguursadaan hadda dadan isfuraa xataa baraha bulshada waa isku ballaminayaa ayagu isjiidanayaan ka aragnaa meela waxa dhaqa lagu furay qwaal la wataa maanta guriga qaarkood way iscaynayaan si xishood la'aana marka wasaaradda diinta iyo qafta iyo wasaaradda arrimaha qoyska ay qusaysay ayaga laftirkooda yani doorkoodii ma qaadanin anaga laftirkeena tan waa gabnay adiga Cabdiraxmaan qurbaad ka timid dadkii gudaha eedeynaysa mushkiladda ugu badan qurbay ka timaada saas ku qabanaysa in aniga Cabdiraxmaan ahaan ee u mahayo gabar dibadda joogtay gabar gudaha joogto labaduba yani qayb ka yihiin dhibaatooyinka ragga maanta ku dhacaysa gowd walaashin waxa sheegtay in rag lagu biilo qurbaha in general waxaan ogsoonahay aqliga caadiga ah dumarka inaan waxba haysan general dowladda ceyrka qaadatay ee ogaal badan een average wise marka la yiraahdo gabar dhaqaale haysta way jirtaa laakiin sida caadiga marka la yiraahdo dumarka dhaqaale ku filan oo ay galbeedka intay ka shaqeeyaan oo ay rag ku biilaan ma jiraan een sanadkasta waxa soo baxa maxaa la yiraahdaa statistics waxa soo baxo waxa averagely dumarka ay shaqeeyaan close to 25 to 30,000 lacagta 30,000 taqriiban 35,000 wax sadbay sameeyaan ragu 15,000 bay dheer yihiin maya average ban kala laya ee galbeedka qoyga amerika yani qofka taraag ha wado dhulka ha haqo maxaa la yiraahdaa taxi ha wado uber ha wado dumarka intay shaqeyn karaan inta ay shaqeyn karaan waqtiga guriga aron care hooyo nimada halka ay maal fiir problem jira waxa weeyaan in aanu kala oqoonin haaska iyo hooyonimada hooyonimadu waa qofku wuxuu ilaahay u abuuray anaga ma saari karin waa mas'uuliyad ilaahay u saaray anigu waxa ay saaran mid ayada saaran mid lamid ay saaran ila ishan 15 sano waxa 9 bilood arush ku deebay 15 sano isugay nafaqadiisi iskuulkiisi jaamacadiisi noloshiisa aniga ay saarantahay ayada lama weydiinayo teeda ilaahay uu saaray inay 9 bilooda maxaa aniga qusaya maxaa ka qaban kara 15 sano ma sheegayo taa lama sheegayo marka halka ay halka ku wada 9 bilood ayaan halkan ku wada 15 sano dheeraad aniga liiga baahan yahay hoggaankeedii hoganka haaska kale 15 ka carruur aan dhalay mustaqbalkooda cid la wareysanayo aniga maxay noo soo baxay marka obs ragu waxa qiran yahay ragu mar walba uu dulman yahay oo dalkiina ayaga burburiya la yiraahdaa een yani carruurti ayaga dayacay for example een haas baad leedahay waad kala tagteen 5 carruur ay joogta 5 tiiba way qaaday oo meel baas ay la degtay adigu ayr bay ku qaadatay iyo meel maartay waxay degtay aanay ka bixi karin dhaqaalahaydi 5 carruura 20 sano kadib waxa leeyahay dul yar baa balaayada waday ilmihii buu dayacay walaalu shaqaba kuma lahayn maba ana arkinba waa layga qariyay maba ana arag ayada wadatay sidee aniga laygu eedeyn karaa sidee aabo Soomaaliyeed ama nin Soomaali loogu eedeyn karaa waxaanu gacanta ku hayn studio-ga ma gacanta ku haysaa wixii ka dhacay adiga ka mas'uula conversation kan baad iga ka mas'uula laakiin meel aan ku sheego male taas aad mas'uuliyad daree waxaan ku yiri adigaan kugu sheegay naga marka furtaan ilmaha waa la furtaan ilmahaana waa la furaa dayaca marka iska furtaan ayaad ilmahaana ka furtaan saa looga furaa hata adaa qaat ilmi maana ay u deesay ilmahaan horta sidooda xuquuqdooda ma baydin ka hareysa moqta xuquuqda kama hadlayna adigu sidii miya ka saaran
ماما هدي معروف كريمة حاجة سارة سب سبش حاجة سارة نه مسؤولي ذا كسارة أنت يا جبر هدي لك لك تجاه حتى هاي اللي هو دينيا عم سرد سوى حلو وحن هذا هذا كينو دمين هذا كينو دمين مية أنت هذا هذا كان دمين أنا هذا كدو دوي مية ما الدفاع والقف دنا مركان دمين لك وح وح أو حقها ربعين أنا كوشة أو كصحة مركان دمين يكدي صح مية مسيح كرنو بس كمان قلنا أسكت أنا هذا لا قلب كون دمان لا مسيح كرنو قلب كون دمان لا مسيح دانت توهان لا صحن ولا شيء ما هي سايس ما هني دي ما هني دي أو سايس أنا هالك قطبا المه أنت يريهين وحائلهي حق سية هاي ضد إني هيسو هدي جيران هر أي وح كلا دوران كران ألقو مرمنة إن محكمة لا كيانا أبا مال وح لقو قرصارة المه الأخيار جليو المه مركي هدي دهان أبهينا لنا نولانينا ولا سينايا لكن شروطه كحرن أصلا حاسو قبنا وما جين كرو ولا شيء شنو ما جين كرو وإذا هو يدي سيسا أما أصقو هايا أصقو هايو حاسو قبنا وما جين كرو أتكل وما جين كرو مركب ماشى سو حواي المها أو يروى لا جورة قبضة مركي لفورة قبضة مركي لفورة وحي حق الله وحي المها سو أنت يريرين إن عيال قاعد تعرف كويسة تو وليبا إنه أصقو كبيرنا وواجب ديني مسؤوليات واي هدير تبري هل دكتور دير تكافر هل دكتور ماشي يكون نولاكر تدقي قبل ما لنا يكون نولاكر يكون مدقي سموكته لكن مركي المه يريري هين وحار مسؤوليات ده وحي صارت هاي آبها سد ديني هرنتاس ها هرنتاس إسلام هان هذا أبايا ونوشكته قانون كدولة ده على نوشين كما قالان دمر كسيان وقتين مصروف كنا بحيا لذا dowladda mareekanka dowladda mareekanka laftirkeeda marka kala tagtaan ilmihi guriga gabadha ka guurimeyso caruurta leedan waalidan ka reeb adiga adaa baxay masruufkana baxana labada dhaqanba mid muslim iyo mid gaalaba waalidan kaga garleeyay duliyo dhigayso meel gala marka arintani waxaan lagu masixi karo conversation code iyo labo lagu masixi karo gabadhan waxay sheeganeysaa ciyaalkii inay mas'uul ka tahay ma qaadi kartaa mas'uuliyadda is the first thing oo la weydiinayo marka horeba inay qaadi karto oo marba feeritaa midna waa nafaqada hadalka hola nola mayde hadalka markuu qofka dhameeyo hola walaashay markuu qofka hadalka dhameeyo conversation ka iyo no no duliyar okay I'm not controlling ma misku dayayo laakiin qofka markuu hadalka dhameeyo ayaa wax la sixi karaa sida caadiga ah laakiin markuu kelmad u yiraahdo wax ka dambeeya aan la ogeyn ayay walaashi ku soo boodaysaa caruurtan mas-uuliyaddeeda in aabaha saarantaha la isweydiin maayo no doubt waxba la iska sixi maayo ciyaalka mas-uuliyadda boqolkiiba boqol aabaha iskale hadduu furo iyo hadduu qabo intaba laakiin culaysku wuxuu ka taagan yahay gabadhan caruurta markay qaadanayso ayada mas-uuliyad waajib ah miyaa ka saaran mise way ka tegi kartaa for example example baan bixinayaa islaamku gabadha markii ninku sagaal sideed biloodba kale caruurtii yani caloosha ku jiraan way kala tageen bil baa u harsanayd way dhashay soo maaha islaamku wuxuu ogol yahay gabadha markaasta ay u dhasho inay caruurta ninka aabood ku wareejisay tiraahdo walaalo waxaan kuu sheegaya haa ciyaalkan iyo quuqdooda ma rabo nin kalaa la isiiyey hool kalaa ii diyaarsan guri kalaa ii harisan caruurtani xaggee islaamka kaga taclaa dhegeyso dhegeyso ciyaalka waajib kama saar waajib ka saaran oo ilmihii inay gabadha qaada ah dhegeysatee walaal islaamku ma ahan qasab ma ahan ninkay mas-uuliyaddii saaran tahay gabadhu ilaahay culays ma uusan saarin culays ka aad saaraysaan oo ah inay ilmaha qaado ma saarna caruurtan waajibaadkiisii baa saar faaduma caalin ma gabadha ayaana ka dhaqaaqi karin oo aana guursan karin ninkee marka waajib weeyaan marka inay ilmaha qaado hooyo u baahan yihiin waajib ayaa ka saaran yusukum la fi awlaadikum qof kastane waxa waaye arrajul raacin gabadhan maxaa la yidhaha almar'atu raacitu fi beytiha fi beyti zawjiha okay ayda ma iska le guriga marka guriga way ka tagtay soo maaha ilmaheeda ayada ka afiri nuujintii xanaanaynti wal qasab ma waxa soo dhan waxa la uqoonha gelin waajib kuma saarna gabadha gabadha inay nuujiso feeri adiga waxa lagu yiri nuujinta feeri adiga inaad lacag ku qaadato ayaa lagu baneeyay inaad nuujisid soo moogid waxaad dhihi kartaa caruurtayda heshiis marka qasab maaha maaha nuujinta inaad gabadha nuujiso inay qofka miibta labadiina ka heshiinayo
لكن إلمها حنانين توضا إلا إلمه كجاران إنه وحك على صاع عن كران خيار كران بس وأنت أي هين كرتوا ويا ضاد واجب أح إنه هاي شو إسلام كنا عيدو سيء أبونا وحنا كم كم لا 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 كم الضاد يو فيري أنا لا كم الضاد يو إن أي جوار تضرب تضرب السنة أي هاي سن كرت عرورتها تاسنا كويشن لكن هذا الكميليبليشن بقوة ده عرورت تضرب السنة عرورته يدود بالو نافيا لكن بعد تضرب السنة مية سوء عليا ميي سوء عليا تضرب السنة كده إلا تضرب السنة وأمرك عيالك الدجال يانو إيه قبلي بقى ويربش بديين بلا أيضا هي ستة وحبيان عنك تضرب يجير معها بلا أيضا هي سحقي جوكتها وعنك عيالك تضرب يتم يجيرك هي سدي يتم يجيرك هرتا واجي نبيه نولا ووحي يقوسو دقي هرتا قبلها سلامك قرآن كان دفاع يجري مكتي اوكي معلقوك دقي ما فرنا ما نفرنا أيضا إنه إله يكسود الجي قسم على الله وقول الله صورة إنه إله يكسود الجي حد وحي واقعي ولا له وحي مجرو وكذي ما دام حد هو قريه ملك أخريه ما وحن كوسا ولا وعيته ما تخانم ما يا فهدانا أخونا ودقي سو يا الفرنسي إن القرآن كوي دفاعي ما دقي أي شيء ما هذا الشيء قرآن كا مرهرة قعي بلو جيسي مركو يقول دفاعي وقرية هاي ما أخرسان of course ما رالها yes ما حدا تكمر من هذي يا نوجي يا عنق وانك وديبا يا حق هذا الهين بات قادتي ما يا حقوق هذا الهين بات هيستا حرطة دمين باكتين قرآن كا دمين كتين رنطة يدين شيئا ما فهمي سان وحوا يدين تحق إذا إبر كتين هدينا إبر كا هين كبريات ميدن قالي لهين وحا إذن كجرة وحلا لها كبيرة إذن كجرة إسجلعية gabadha ay fur markay ku dhahdo been ay ka tahay runka ma aha waa araysan tahay waxa bay tabare ma dareentid abaayo macaan maxaa rabtaa xabiib gacal soo dhay afkiina ma karo taas waxa adiga rabtid weeyaan labada isku darsateena waxay tahay idinkii oo la xijeelo badan idinka muuqan idinkii oo fahamka diinta xuquuqdi ay idin ku yar tahay annaga marka nabi maxamed waa dhintay ma noola culimada soomaaliyeed aan ka codsaneyna inay idwaaniyaan because wax kama sheegno ma lahan waxaan ka hadlayo maaha aniga hadda mas'uuliyadda ahay waa ka weyn tahay rag xaq leh gabdhaha gardar raga gardar inaan qof la safto mas'uuliyaddayda diideysa aniga qoyska dhanaan ha aniga qoyska dawladda rabaa inaan ka hadlo hadda ha aniga marka waxaan rabaa inaan ku daro arrimahan marka la joogo dawladda Soomaaliya shuruuca taala sharciiga baxeerka qoyska waa la laalay qaladaad ku jiray darteeda loo laalay oo dhibaato ka dhacday laakiin waxaa jiro shuruuc kala jirta marka dastuurka la joogo tusaale ahaan dawladdu shuruuc khaas ahna way leedahay mid caalamka ay kula jirta heshiisyo iyo mid heer gobol iyo heer caalami iyo heer qaran intaasay leedahay marka qaranka joogna dastuurka Soomaaliya cutubkiisa labaad marka xuquuqaha ka hadlaya caruurta waxaa la leeyahay waxa danta cunuga ku jirta la sameynaya danta caruurta meeshay ku jirtaan mar walbaba la sameynaya dastuurka inay ku qoran tahay marka la joogo heerka caalamiga ah anaga sharciiga xuquuqda caruurta oo CRC la yiraahdo Soomaaliya qayb ka tahay oo heer caalami ah asna sidoo kale qodobadiisa waxa ku qoran waxa markii laga doodo ilmaha markii laga doodo arrimahooda mar walba waxa la fiirinaa maxaa ilmaha dan ugu jirta waxay tahay marka anaga doodayno inaan saldhig doodayna ay leedahay shayga horta ka diinta u ah anaga dad muslimiin ahaanahay ilaahay muxuu ku dhahay kitaabkiisa muxuu ka yiri markaan intaas dhaxno haddana dalkeena qawaaniintiisa shuruucdiisu maxay waxaan ka leeyihiin marka waxaas oo dhan la isku geeyo hooyada ilmaheeda hadday odagay ayadu isla wada joogaan oo qoyska dhisan yahay waa faa'iido alxamdu mas'uuliyadda ka saaran haddii qoysku burburana mas'uuliyadda ka saaran haday dal joogto
وكفضوضها مركي حالتها دبده جوكتو دبده مشكلة ذا كجرا قوام هذا رجع يردنا مكان الرجال قوامون على النساء مركو إلهي يري وحال قدر إن نفقة كجرتين ونكو واحد بحيوة قوام هذا قوام هذا مقع معها ماشي رج صومالي دول قد لي فهمتي أنا ضدك أد أوليب سلام كجرا قربها إيه حالتها كجرتو قودهان مركو مشاكل شان مشاكل وين واي وحان كو قد بكرنا وحان ربنا إنا سل ويالون دحنا والدين تينا محيك خفتها شروع للدل كين أطالنا محيك قبان قف كستون نجمي ذنة رب يضمر بنا إنا أوه جانسنا شروع ذا وشرع إلهي أوه رأي